بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. ولا الله الصومالي ملك جوجتان بإله سبحانه وتعالى دي كوان ما يالو عدي دبنبك الله كقادو عدي دن الله وفي انت باهن الله ديقو انت بوقتا الله بوكسيو انت دمتي الله ونحرستو والدينتنا الله ونحرستان الله نوغدا ونحرستو dalka diinta dadka iyo dowladnimadaba ilaahay subxaanahu wa ta'aala inoo badbaadiyo. maanta waxaan ka hadlaynaa Soomaalida Mareykanka ama Soomaaliya weerarka lagu soo qaaday iyo bal meesha uu salka ku hayo. waxaan kaloo kelmad ka oranaynaa muhiim ah weerarkii ka dhacay Australia. aan ka hormaro waxaan kaloo iyadana wax ka sheegi doonaa wiilkan sheekadan uu kamid yahay iftin la yiraahdo isna waxbaan dadka uga bidaamin doona. Australia waxa ka dhacay waxa weerarka soo qaaday nin la yiraahdo Navid Sajadna wayleeyin iyo wiilkiisa oo la yiraahdo Akram. laakiin waxa la yaab leh waxa la yiri waa Pakistani. wiilkaas yarka ah Pakistani maaha, odayguna waa Hindi, hooyadiisna waa Talyaani. Australia ku dhashay. beentaa waxaa faafiyay intelligence-ga Mareykanka, waxaa qaatay oo markiiba la orday TV-ga la yiraahdo ama news-ka la yiraahdo CBS oo caalamka ku faafiyay kadib uu bedelay. iyaguna kadib ay bedeleen, laakiin waa narrative-ka la sameynaya. sheekada faafaysa oo caalamka galaysa oo la rabo in dadka la gaarsiiyo waa mid ugu horeysa oo la faafiyo. Pakistan ba shuqul kuma laha. nin qaxooti oo muslim ku yimina maaha, waa wiil ku dhashay Australia 40 jir. waxa la yaab leh maalintaas dagaal shilku dhacay maalinta ka horeysa Akram ninka la yiraahdo search-ka ama raadinta magaciisa la raadinaya Israa'iil wuxuu ahaa very popular. موجودة كي مقرايسا dadka ku laayay Washington area-deeda Virginia Washington area-daas oo Afgaaniga ahaa sidoo kale isagana waa CIA-da wadatay. waxaan oo dhan waxa lagu talagalay oo ka horeeyay 6 week 7 week loo mar iyo kuwa la midka ah Zionistaha iyo u shaqeeya oo hadda xataa Pentagon-ka ka mid ah oo shaqaale looga dhigay. naag waalan oo la yiri xataa qori ma qaadan kartaa, hadda waxa lagu daray inay ka mid noqoto Pentagon-ka ay gasho oo wax la siiyay. yani yaab waxay qorayeen 6 week 7 week ilaa September ilaa Charlie Kirk qadiyadeedii markii iyaga lagu shaabadeeyo la yiri iyaga ka dambeeyay dilkii Charlie Kirk bay waxay raadiyeen inay muslimiinta ambaareeyaan. markii laga soo booday Yahuudi oo Zionistihi laga soo booday America ay ka soo booday si dadka loo khaldo loo jeediyo baa waxa la weeraray muslimiinta si guud iyo Soomaalida. waxay qorayeen waayadan oo dhan faafinayeen 9/11 labaad baa dhacaysa 9/11 labaad baa dhacaysa. naagtaas iyo dad badan oo kamid ah qorayay. hadda kor waxaa dhacday Candice Owens baa u jawaabtay kuwa kamid ah oo tiri waxbaa la karkarinayaa Australia, waxbaa la rabaa inuu ka dhaco. intaan shilku dhicin Australia waxay ictiraaftay Falastiin. Netanyahu waa soo fariistay, waa handaday, wuxuu sheegay in dhibaato ka dhici doonto Australia. oo yaa u sheegay hadda markii la dib ku dhacay dadkii ugu horeeyay hadluu ahaa. wuxuu yiri horaan u sheegnay anti-Semite weeye, waa Yahuud nacayb baa idinku jira, dhibaatadaas meesha ka dambeysay oo dadka lagu laayay idinka ka dambeeyay. dawladdu ku eedeeyay. markiiba waxa la faafiyay dacaayada ah Pakistani xagga ka yimi oo muslim ah weey, mana ahayn shuqul kuma ahayn. nin neighbor-ka ah soo baxay oo daris la ahaa, wuxuu yiri wiilka halkaan ku dhashay weligay baan aqaanay, hooyadiisna waa Talyaani, aabiisna waa Hindi, Pakistanna maaha. dadka diinta iyo waxaas iyo shuqul kulena maaha, waa dad iska caadi oo shacab ah. ma ujeedaa? marka ujeedada laga leeyahay waxaa la isticmaalaa weligeed qof liid ah oo tacbaan ah oo miskiina ama maaragtay maskaxda laga qabsado ama lacag la siiyo. hadda lacagtii maxay ku sameynayaan? labadiiba la diliyay oo dhintay. ninkii muslimka ahaa oo soo dhexgalay baa nimanka sheekadii ka wasakheeyay. ninkaas aad uga wasakheeyay ninkii qabtay oo ninka qoriga ka qaaday oo Syrianka asaga hadda waxay faafinayaan Christian buu ahaa. waxay diideen muslim badbaadiyay dadkii la leynayay oo Yahuud ah bay diideen. marka
دعايتنا ولا إسلا برتي سوشيال ميديا ولا جوتشرا أو ميديا لو حرنا يسيب بس هذا لو ما حرنا أدوم كيونا بحكي ميل والبوركي بجاري نيجي حتى وحلا جدي هيرو مسلم كأها أحمد الأحمد والسيريان قارب حين واللبنيس كريستنا بيومي موجودة وحا لو العقبة لو أروريي فن ريزن لو سمي و 1.3 مليون مريسي مرهوري ميدو عيد بريي يسوق معها نيجا يسقى مركا شيكada waa sheeka laga dambeeyo sidii 9/11 iyaga dabada loo galiyo Tucker Carlson iyo dadka wax qora oo dhan ay yiraahdeen 9/11 iyaga ka dambeeyay Candace Owens iyo dadkii oo dhan hadda kaceen oo conspiracy waagi hore ahayd laakiin hadda reality dhankeeda u socoto looma batayba in la aqbalo 9/11 iyaga ka dambeeyay Netanyahu waa hor u sheegay inay burburayso sida uu hadda u sheegay Australia exactly the same thing dhinaca Soomaalida qodobka labaad Soomaalida maxaa loo weerarayaa Soomaalida laba qodob baa loo weerarayaa waa markii waadi Africa resourceska adduunku isugu imaan doona bayaala Francisco dhowr wadan laga saaray laga cayriyay bankrupt oo maraya waa kacay lacag la'aan iyo musallaf baa ku dhacay Africa waa dagaal cusub ka dhacaya adduunkan ku diriray Soomaaliya waxay kamid tahay meelaha ugu resource badan haddana dadka siyaasiyiinta waxa ay ugu liitaan ugu tacbaanka yihiin oo la iska maamulan karo lawiyada kuwa isla dhacaya wada haysta oo qashina kuwa diyaar waa in la kala qaybiyo marka la isku diro horaan idin ku sheegay ajendahaas waa qodob weyn Israa'iil baa ku jirta imaaraadka la soo maraya diyaaradihii Suudaan weerarayay waa kuwa hadda soo laabtay oo shalay iyo maanta 12 diyaaradood oo kuwa waaweynaa qaaraan maaha kuwa cuntada iyo daadiya maaha kuwii transport green jiray ama qaadi jiray taangiyada iyo madaafiicda qaadi jiray baa maraya boosaaso ujeedada laga leeyahay ma qaan wax weyn baa Soomaaliya la damacsan yahay dadoo hurdada laga kaco dalkana hala difaacdo qodobka intaasan ka warnaya qodobka labaad Soomaalida Minnesota sababta loo weerarayo oo qodobka labaad waxa la arkay sidii Yuhuud markii Mareykanka timi ay u qabsadeen dalka reer Minnesota inay trendigi ku socdaan meelaha ay galeen oo ay ku najixeen waxa kamid ah kow waxay galeen waxbarashada Soomaalida intaas oo iskuul bay ka furatay Minnesota professoro iyo macallimiin aad u tiro badan baa jaamacadihii ka wada muuqda oo Soomaaliya madaxweynayaal bay marayaan iyo ku xigeenno mawjad madaxweyne ku xigeen baan qaadaa saaxiibkay madaxweynayaalna waa imaan doonaan mawjada waxa ku xiga oo qaybta labaada ganacsiga iyo businesska iyo dhaqaalaha inay ka muuqdeen oo ay wax qabsadeen oo horumar fiican ay ka gaareen dhanka waxa la mar saddex ah oo meesha saddexaad legal systemka iyo looyarada iyo inay looyaro badan yeesheen oo magaranaysa aad ugu jiraan qaybta afaraad siyaasadda inay galeen tusaalahaan waxaan soo qaadanayaa wiilkan yar oo waayadan tartamayay baan waxaan arkay waraysi uu siiyey qolo YouTube-ka ku jira oo aad loo daawano ah who is Omar Fatah waxa ka sheekay aabiis inuu yimi gobolka Montana oo ay madowguba ku yar yihiin 1963 oo Bozeman Montana college ku yaal jaamacad ku taala oo halkaas scholarship ka helay kaligii uu madow ka ahaa jaamacadda xataa magaaladan ay dhici karto inay qoys ahaan kaligiis uu ka ahaa kadib 70-aadkii inay hooyadii timi New York la isku guursaday isaguna uu ku dhashay meesha la yiraahdo Washington kadib uu jaamacad ka baxay bachelor ku qaatay iyo master maadada la yiraahdo public administration Minnesota waxa keenay ay tahay inuu shaqo ka helay City of Minnesota dawladda inuu shaqeeyo ninkaas waa nin yar oo ku dhashay say wallahi haddana Soomaalinimada iyo difaaca uu dadkiisa ugu jiro iyo inuu wax u qabto taariikhdii uu ka soo dhaxlay aabiis xilligii segregation ku yimid aabiis 1964 ba madowga la xoreyn doona wali waa adoomo wali waa la leeyahay iyagii haweenkuba waa hanti ninka cadaanka ay leeyahay taariikhdaas aad ka camiiqa oo diibka ah ayuu ninkaasi xambaarsan yahay dhalinyarada waxaad arkaysaa dhanka kale midkan buufiska qabaho iftin waa qof konton qof oo isku dhex jira Soomaaliya tiraahdaa been badan tahay xasuustaadu ha badnaato saacad daqiiqad gudaheed buu iska hor imaanaya xagga mar wuxuu waxaan sheegay inuu leeyahay cudur la yiraahdo inferiority complex qofku hadduu isyaso oo dadka cadaanka uu aaminsan yahay ka sareeyaan hadda iskama dhicin karo waxna lama qaybsan karo
وأنا صابت كانت فوكس نيوز حتى إيجا ورئيسانيو إساga استعماليو Soomaalida ku baabi'inaya dartiis hadalkiisa oo isticmaalaya inay madaafiic Soomaalida la dhacan ka dhigtaan bay isagana caayayaan hoos waxay ugu qorayaan Somali refugee oo dadkiisa caayaya war inta xataa iga reeba ma dhihi karo idinka ay baahan tifsiir title kan in Mareykan aan ahay anigu ma ahay refugee citizen baan marka African American idaha ama Somali American idaha aan ka wareysanay xaaladda Soomaalida idaha iga daaya tuugu ka sheekeynay ilaa tuugada waa dhowr qof oo waxaday Soomaalidu tuugaba wada 88 kun baa degan bay dhaheen Minneapolis kaliya oo wada kulligood 95% shaqaysta marka dhalinyaradii kacday oo ku kacday baa la rabay si loo fashiliyay saakana la soo qaatay marka markuu waramayo cadaanka waa hor ordaya waxa bad moodaanin kamida waa wanna be inuu cadaan yahay ismoodaa identity crisis cudur labaad oo aan ku arkay way ma cadaan baad noqotaa oo ma noqon kartid madow ma noqotaa hadda waxaan ba arkay clip aan la yaabay oo uu leeyahay waa waagu yimi wadanka buugeeyii waxaan ku qoray America inay janno tahay inay meel nabad tahay hadda waan baqayaa sponsorkayga waxaan u sheegay saacad kasta hadaan update idin siin waayay cadaan oo idin sheegay waan noolahay inaan khatar ku jiro leedilay yaa dilay cadaan hadda wali dadka ay dilayo Soomaali argagixisa ba ay dilaysa wuxuu ku shaqaystaa wuxuu isleeyahay sida ayaan xirsi iyo Salman Rushdie iyo halagu siiyo security iyo lacag iyo dhaqaalaha lagu siiyo ma aqaan mise waa nooc paranoid ah qof paranoid ah oo schizophrenic ah oo baqdin ay ku jirto waalan oo xanuunsan ba ma garanayo wuxuu yiri waxa kale ka muuqata in la isticmaalayo uu raran yahay waa loo jeedaa oo ay advantage ka qaadanayaan xanuunkay kaga qaadanayaan mise rabitaan iyo wilin oo xoogaa igu shubo weeye mid waxaan arkay isaga difaacaya AI baa sawir laga keenay maali habeen dhaweyd baa waxa loo daatay odayga oo la degan yahay oo Peter Hines la yiraahdo inta xogtiisii la helay anigu iyagoo 2 saac ku jiray waan galayo ay meeshii ooda kaga qaadeen comments waa ogaa odaygu inuu khalkhali doono bariis wax markuu soo toosay habeen yahay inuu khalkhali doono AI bay ahayd screen recording kaasan ka qaadnay wali uu ku jiraa labadii clip labadii commenti labadii post midna wuu delete gareeyay wuu tuuray midna editing buu ku sameeyay sawirkii leftiga bidixlayaasha buu ka saaray calankii bidixlayaashu ka saaray meeshii waad garanaysaa hadda taabatid view history view edit history wuu ku soo baxayaa in la bedelay December 13keedii sanadkan hadda lagu jiro oo laba bari ka hor inuu ka saaray odag oo bedelay editing ku sameeyay kii kale uu delete gareeyay calanka anigu ma aqoonay dad soo waxay ii sheegeen calaamada madowga oo ku jirta inay tahay qof madow ba ku jira dadkan leftiga ama bidixlayaasha ah oo gurigan degan oo calanka iska leh tii marka bold statement for the right oo ahayd fariin kulul oo adag oo geesinimo oo aan ugu talagalay Republicanka wali waa ku jirta statementii laakiin sawirkii buu ka saaray calanka bidixlaha oo madowga qof ah inuu leeyahay yaani marka waxaan ka yaabay wiilku xaq uu socda mar wuxuu rabaa inuu cadaan noqdo haddana madowbuna mar Soomaali isagoo iska dhigayo Soomaalinimo iyo wadaniyad iyo ka hadlay waxa arkaysa kuwa leh 4.5 ku ka hadla 4.5 ka hadla 4.5 dadkoo dhan baa ka hadlay maxaa ku gaaraysa waa wixii anigu aan mooday yantan difaacay Ethiopia weerarayay oo ka dhicinay 9 sano ka hadlayna 4.5 Ethiopia in laga keenay oo Ismaaciil Umar Geele loo soo dhiibay oo shirki carta la soo dhexmarsiiyay dadkii ugu horeeyay sheegaan anigu kamid ah marka xuquuqda dadka Soomaaliyeed oo la dulmiyo cid raali ka ma jirto by the way kuwa qabiilku difaacaya jira qabiilka iska hubiya odayga aabihiisa baan sheekaysanay legend nin ciidamada u soo shaqeeyay ma garanaysaa dadka aad u yaqaan oo codkar oo aad iyo aad maaragtay u xigmad badan ahaana kooxdii kubadda kolayga horseed raggiisii baan ku xiray Axmed Daahir iyo Cabdisamad iyo baan ku xiray oo ay wada hadli doonaan insha Allah oo Mareykanka degan ninkaas haddaan wuxuu ii sheegay 5 sano iyo 7 bilood inuusan la hadlin aabihi oo gooyay oo waalid caasi yahay waxa uu sheegay shidadiisa iyo waxa uu wado odagu isaga maaragtay ogaan doona baari doona laakiin kuwa qabiil iyo ku difaacaya jiree iska hubiya qabiilka inuu qabiilka sheegaysan yahay in kale bal iyadana iska hubiya waxa kale oo jirta oo la yaabay
iftiin hadduu iska hor yimaado oo muraayad isku fiiriyo isagaa isgaran waaye meel walba wuu rabaa caddaan waa rabaa inuu noqdo soomaali waa rabaa inuu noqdo mar muslim buu rabaa inuu noqdo muslim baan ahay buu leeyahay dhanka kale kaniisad buu ka shaqeeya waad aragtaan WCS pagekeedu ku jiraa inuu yahay senior communication and specialist uu yahay qof muslimna kaniisad see uga shaqayn kara magaal buu rabaa meeshuu ilaahay ka caayiyo diinta ka caayiyo wuxuu dhan ka akhriyayana waa kaniisadda laftigeeda marka la joogo wuxuu rabaa wanabi inuu noqdo iyagoo kale markuu soo baxana Soomaaliya kuwa ciyaal yar oo masaakiin oo aad u tiro badan oo uu TikTok wax ugu akhriyo oo uu aad u harabsadaa jira oo lumiyay waxa uu sheegayo ahayd wuxuu dhihi jiray imaada America imaada haddana wuxuu leeyahay kuwa yimi qaxootiga hal la tarxiiro hal la xirxiro waa tuugay hal la xirxiro marba dhinac uu lacag ka heli karo kaga qadaynaya waa jaranjaro uu iyaga ku dul soconayo oo rabo inuu kaga danaysto sharciga ma yaqaanin dhaqanka America iyo North America waxba kama oga waa iska dhexboodayaan soo tarxiin waxa maanta wuxuu soo dambeysiyay sawirro anigu aan leeyahay iyo laba nin oo kale oo dhalinyaro oo aan aqoon laakiin dushaas aan ka arko ah reer America oo leeyahay waa la xirxiraya FBI baa loo dhacay FBI da hadaad informer u ahayd oo jaajuus u ahayd maantaad iska dishay sababtoo hadaad sheegtay inaa FBI la fariisatay mardaba wax ku dirsamay dadka qof qarsoon bay rabaan oo dadka u soo jaajuusa marka horta jaajuusnimada iska dilay number 1 number 2 FBI du ma aday ku shaqeeyaan hooyo iyo aabay ku yihiin ana iftima wax laga sheegay soo yaacmiya FBI di shariifki booliiski wixii oo dhan baa isdaba yaacay dad baa la soo qaban doona argagixisa lagu shaabadaynay waxa idin sheegay inuu iska hor imaanayo daqiiqad gudaheed wuxuu yiri qabiil dhan ba argagixisa lagu shaabadayn doona markaasuu isgartay suuyan qabiil dhan lama dhihi karo in argagixisa lagu shaab laakiin dad badan oo iyaga kamid ah dhowr boqol inta la qabto ba haddana markaas qabiilkii lagu isla isagii ba 3 jeer iska hor yimid sharciga ma yaqaan nidaamka ma yaqaan adeer anigu Canada deganahay dadka sheegaysa jurisdiction ugu walaal booliska hor taaganta aad leedahay waa la soo qabanaya ma bay qaban karaan iman karaan boolisku wuxuu ka shaqeeyaa city limitka banaanka ruralka marka loo baxana sheriffka ka shaqeeya FBI na waa Mareykanka sirdoonkiisa intoo kale aan leenahay anagu shughulna isku helayn ma ba garan kartid inta waxa kale oo ku saaray mid waxaan arkay taageero oo taageersanahay waaniga caayole wuxuu jecel yahay inaan u jawaabo ninkaas waligii u jawaabo magaciisana soo qaadi maayo sababta waa loser ma istaahilo dadka wuxuu sheegay inuu aqoon leeyahay AI biir AI isagii iftinba waa soo qoreen AI haday tahay muxuu iftin u leeyahay identity theft baa dhacayo odayga Facebookiisa inta loo daatay baa sawirra lagala baxay oo hadii la baxay sawirro maxaa walahayd AI weeye sawirradu wax jira ma AI wax jira ma see loola baxay marka haday jiraan adaa qiray inay jiraan marka koowaad sharciga inaad aqoon iftin iyo adiguba ka kalaba waxaan public platform weeye waxa soo gelisid publicaas waa public dadka iskale sawirrada iyada hadda wadatiya ku siiyay yaa permission kaga qaadatay publican soo gelinay cid kasta qaadan karta saasoo kale odagii Peter Hines identity theft balaan idin sharaxo macnaheeda waana sawirkayga ku qortay inaan ahay Peter Hines oo aan dhalashadiisii helay oo social security-giisii helay oo addresskiisii helay information-kiisa dhan ku qortay ID samaystay ID-gaas bangi ku furtay ama guri ku iibsaday ama gaari ku iibsaday ama lacag ku xawishay ama wax ku dhacay taas la yiraahdo identity theft oo dheeraysay shalay bay ahayd markii page-ka comment-ga loo qorayay goorma ID-giisii iyo information-kiisii dakhilka la helay wuxuu kaloo sheegay sababta loo soo xiriiriyay nimankan waa computer fraud oo maanaga saddexdeedana computerkiisa galnay annagu xataa comment kuma aan qorin dad baan ugu soo taageeray markaan aragnaa soo fiirinay maxaana yoqsay ma fiirin kartaa miya ma booqan kartaa miya Facebook odaga midda kale hadii odaga wax laga haday odaga maxay idin ka dhaxeeyo adigu dacwiyaysaa loo yarado ugu qabay stationka booliska hortaagay caruur miya bajinaysaa macruur ba ciyaarsiinaysa 30 sano dadkan joogaan North America hadii raatimiye adeer cagaha dhulka dhig oo la qabso 3 sano ka hor baa tiri labada wiil waa xirayaa maxaa u xiri weey xarigi يعني عرورتا aad khaldaysid kada marna aad soo yaaca darbiga ka soo booda taasa sharci daraa aad leedahay darbiga ka soo booda oo soo gal oo adiga lagu xiri kara hadii la isdacweeyana akhira aadaysa laakiin
أنا يانتي waxaan ku yiri cidna ma xiri kartid oo freedom of speech wax la yiraahdaa jira first amendment way qofku inuu wax ka sheego xaq buu leeyahay Donald Trump baa faraha ka saal rifaya FBI iyo police iyo balay sala socotaana nama soo weerarto hadeeran cunsuri weeyalaanahay noolana soo weeraraan adigu balaysanida ma FBI da ku dhashay mise waxay tiraahdaa jaajuus tahay waa lagu difaacayaa waaba isgubtay oo hadda wixii ka dambeeyay waa ku tuurayaan sidoo dadka markay isticmaalaan qashinka ku daraan ay ka dhameystaan Soomaaliga waxa la reer Minnesota horta waa acknowledge gareynaya Jailani Care adeer halka ka wad Allah ku barakeeyo Allah ku xifdiyo Soomaali dhab ahaata Soomaalida dhalinyarada ah oo say wallahi idinka haysta social media ku garaaca meel ay maraan hawaayan loor loo mariyo digada kaga dhiga iyo kuwa maaga oo cunsuriyiinta oo muslimiinta iyo Soomaalida weerarka ku ah oo kaga qaada dadka Soomaalida oo ganacsiyadooda xiray ayardayna baqdeen ba sheegaysan oo muujinaysan ninka wadi ka adkaaday markaas bisnisyadina xirinna hada sharciyada wax weyn kama qaadi karaan ilaahan wiilkeeda ay joojiyeen ay dhigeedu tusay wala sii daay ma taqaan sababta waa intimidation markii ay ku handadaan oo ku bajiyaan bay rabaan ha u baqane